ma ku xanuunaa dhabarka qaybtan lagu magacaabo lower back ama dhabarka qaybtan hoose? Jawaabtaadu haddii ay haa tahay, fadlan ka joogso afartan arrimood ama taxaddir u lahow. Marka koowaad, dhabarka waa qaybta ugu muhiimsan ee isku xirta jirkeenna, qaybta sare iyo qaybtan hoose. Haddii uu dhaawac ka soo gaarana, waxaad halis ugu jirtaa inaad ku fariisatid kursiga curyaannimada. Haddaba waxaan ku siinayaa afar arrimood oo halis ku ah dhabarkaaga, na ay tahay inaad ka digtoonaatid ama aad ka taxadirtid. Arrinta koowaad waxay tahay inaad si qaldan wax u qaadid. Ogow, haddii aad si qaldan wax u qaadid, waxaad dhaawac u geysanaysaa dhabarkaaga, weliba qaybta lagu magacaabo lower back ama dhabarka qaybtan hoose. Arrinta xigta waxay tahay in aad dhaqdhaqaaq kedis aad samaysid. Haddii aad adigoon ugu talagelin hal mar iswareejisid ama aad dhaqdhaqaaq degdega samaysid, haddaba waxaad dhaawac u keenaysaa dhabarkaaga qaybtan lagu magacaabo lower back. Qaybta ugu xigta waxay tahay in uu miisaankaagu aad iyo aad u sarreeyo. Haddii uu miisaankaagu badan yahay, ogow waxaad dhaawac u geysanaysaa dhabarkaaga qaybtan hoose. Arrintan ugu dambeysa waxay tahay inaad meel ka soo dhacdid. Haddaba meel ka soo dhicitaanka annaga ma xadidi karno, laakiin waxaan samayn karnaa inaan iska taxadirno. Wixii kugu dhacaya waa ay kuu qoran yihiin, laakiin fadlan iska ilaali inuu dhabarkaaga dhaawac kaa soo gaaro. Haddaba aan ku siiyo shan arrimood oo ay tahay in aad samaysid. Arrinta koowaad waxay tahay inaad markii aad wax qaadaysid aad u qaadid si saxan. Fadlan ha u qaadin sida tan wax, ha qalloocin dhabarkaaga, waayo dhaawac kaa soo gaaro wuxuu kugu sababi karaa cawaaqib xumo aad iyo aad u daran. Arrinta kale waxay tahay oo labaad in aad miisaanka ku saaran iska dhintid. Haddii aad tahay qof miisaan badan saaran yahay, fadlan iska yaray miisaanka ku saaran. Arrinta saddexaad waxay tahay in aad joojisid fadhigan badan ee aad fadhisid. Haddii aad tahay qof waqtigiisa inta ugu badan fadhiyo, fadlan isku day inaad dhaqdhaqaaq samaysid. Arrinta xigta waxay tahay haddii xanuunka uu kugu saa'ido dhabarka qaybta hoose, fadlan ha dhayalsan oo la xiriir dhakhtarkaaga. Arrinta ugu dambeysa ee shanaad waxay tahay fadlan samee exercise-yada loogu talagalay lower body-ga, khaasatan exercise-yada kaaga soo muuqan doono shaashadda. Waad ka qaadan kartaa screenshot, exercise-yadana waxaad samayn kartaa markii aad subaxdii soo toostid iyo markii aad habeenkii intaad jiifan ka hor. Haddana ka taxadir dhabarkaaga, waa inoo iyo fiidiyo xiga insha Allah. Waan ogahay programkeena su'aalo badan iga soo weydiinaysaan, laakiin wuxuu soo bixi doonaa programka training insha Allah isbuucan aan ku guda jirnaha sigu waynaha. Muuqaalkan haddii uu ku caawiyey, fadlan fiidiyogan like saar, commentina ka soo bixi, siina share garee.